بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طبعا اخيارت توسك هودا نوغد داوان يساي ملك سيقوب كساكو سكتي وعان وناكسن كنا سودوا دا وروحي دلك كودي سمن دغد جيسك افريكية قدها بعالم كودي نغسو غاري وركو واحد يكيمنا يا حرونتا لحي تلفيشن كيستار وكل يهي قدها مقالة دهار كيسا وحانا هدير ربيد مويدين ورمي دونانيقو عبد السمد علي احمد قضو بضا داوضي الاض وركي كمغلي دونتان وحا كميدا تلفيشن كيستار يا وحا وربحين دين كدياري حالة دا قوي سبين نمدي حالة تولي لابا كميدا عرورتو دا كواي طاضد اي سببين روبب كي لحاد كلاي هبين نمدي حالة كداي مقالة دهار كيسا عاصمة دا سومالي لان dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland maanta waxay aragtiday kala duwan ay ka bixiyeen sida ay u arkaan in hore loo soo dhigo xuskii munaasabadda 18 May oo ay dhawaan ay shaaciyeen gudiga qabanqaabada munaasabadaasi in doorkan la xusi doono 15 bisha May gudoomiye ku xigeenka xisbiga mucaaradka ee xuduud warbaahinta kula hadlay magaalada Buurmee xarunta gobolka Awdalna waxa uu ka hadlay xarig gaab qor Cismaan ama Maxamuud Buurmadow magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland maanta waxaa laga xusay maalinta shaqaalaha adduunka oo ku beegan 1 May munaasabadaasi oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda shaqo gelinta qoyska iyo arrimaha bulshada geesta kale markay munaasabadani soo dhamaatay waxaa wasaaraddaasi dhaliilay ugu cuslaa hawada u mariyay gudoomiyeyaasha raislayaasha magaalada Hargeysa xukuumadda dawladda federaalka ee Soomaaliyana waxay si rasmi ah shaaca uga qaatay inay gurmad u geli doonto dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo waxyeelo ka soo gaadhay fatahada uu sameeyay wabiga Shabeelle. Daawadayaal, dhanka wararka muraha dibadda ayaad ku maqli doontaan intay socoto xilli tabinta wareed ee telefishinka Starna waxaa ka mid ah dowladda dalka Suudaan ayaa waxaa loogu baaqay inay gabi ahaanba albaabada isugu dhufato xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay dowladda Kuuriyada Waqooyi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkayga ugu doorkaro, balse intaynan u gudagelin wararkaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ay ku nasan oo qadar xayeysiisa.